siyo loged fariisto gudi ay ku kulanto gola laysku siyo doontay baa tahay Thank you, DJ Jelani. Thank you, Adnan. Thank you, David. Hello, everyone. Thank you all for coming to the official kickoff of my campaign for state representative. I know many and most of you here tonight, and I want to thank you all for your support. There are a few people here that I like you all to meet that are dear to my heart. My father, Noor. And Ayala. My husband, Ahmed. And Awala. My children, Ilwat. My son Adnan and my daughter Isra. I also like you guys to meet my mother-in-law, my father-in-law, lots of my uncles, and my stepmom. So Ilwat is my baby and she's not used to not having attention from her mommy. I also in this room see a lot of people that I grew up with, a lot of my really close friends, former mentors of mine, parents of a lot of my best friends, a lot of my colleagues, and a lot of people that I love. I'd also like to acknowledge my former boss, Councilmember Andrew Johnson, who was here earlier, and a woman who I look up to, who has also endorsed me and is one of my biggest supporters, Councilwoman Alondra Cano. Of course, I'm going to tell you why I'm running for state representative in our district, which includes Cedar Riverside, which is where we are right now, Marcy Homes, Prospect Park, Nicollet Island, and the West Bank, Seward, and Como. But first, I want to tell you a little bit about myself and how I arrived at this moment. As many of you know, I was born rivers away in Mogadishu, Somalia. My family moved to the United States when I was... Dawadiyal, khutbada adar kaysiyan wahaaya hayid, habeen ki ay kudu waagdi Ilhan Umar doorashada ay ugu tartamayso kolaha aqalka wakiilada xaafadda lixdan ba ama 60B. Ilhan waa gabadhii ugu horeysay oo hadda xaafadaas ugu tartanta waxayna ka socotaa xisbiga dimuqraadiga kulliba wada dheer ayaa sugeysa waxa ayna doonaysaa kulliba wixii u muuqday inay wax ka bedesho maanta barnaamijka live-ka aad kala socotaan Somali TV of Minnesota iyada ayaa martii ugu ah sidaan hoy idinkugu ballanqaaday haddaba Ilhan ayaa waxa wax ka weydiin doonaa sababta xilligan ku soo aadisay inay u istaagto tartanka doorashada qolaha kalkuleelada inay ugu soo socoto haddii Allah wadal ogolaado iyadoo la tartami doontaa فلس خان او ايدو افرتن ايه صدح سنو كوفر ده كورسيغن طبعا هلقا سيلهان ما بر نلمبا سيدو كلا انيقا ايام بر نلمبا برثم مانتي الهان واحا قاد كدريميسا ان اي اوبا بعدكتي اما او ديار قرودي قوار ايدو افرتن ايه صدح سنو حل كوفر ده ان اي كورسيغا كتورتو الهان كسو لو سومالي تيف اف منسوطي ايه سومالي كيبل او مهد سنتيين اوغو هرين انو قوان لكن وحان دوني يابل داوض ياشينا inaad isbarto qofka aad tahay iyo waxa aad doonayso aniga hore ugu sheegay haddana codkaaga inay maqlaan ayaga oo guryahooda fadhiya oo daawanaya sidoo kale daawadayaal wixii su'aalo Ilhan waxaad ka soo wici kartaan taleefanka aad ku aragtaan shaashadda haddii Allah wadalo ogolaado wixii tala ah oo ay diyaar u tahay inay qaadato
ilaan isbarbal marka hore soomaalida iyo dadku daawanaya assalaamu calaykum awil bo wa salaamantahay waad mahadsantihiin soomaali tv sidaad ii soo dhaweyseen inaan wareysigan ka qayb gala aad baan ugu faraxsanahay aniga saad u ogtahay ama iigu taqaanid waxaan ahay hooyo soomaaliyeed saddex ilmoodan leeyahay waxaan ahay qof siyaasadda ama danaha soomaalida kasoo shaqaynaysa ilaa iyo muddo 10 sano ka badan aniga yaraan aan waddankaaneyd ku imaaday soomaaliya dagaalka wuxuu dhacay inuu 8 sano jiro marka waxaan ku barbaaray Minnesota intaan high school ka dhigtay ilaa iyo jaamacad ilaa iyo waxbarashadeyda aan ku dhameystay ciyaalkaygana ay ku dhasheen waxaa igu dhaliyay in aan booskaaneyd u tartamo aqoon aan u leeyahay ama aan ka warhaayo dhibaatooyinka badanaa ay hooyooyinka ku qabaan waddankaaneyti ciyaalka ay ku korsanayaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ama odayaasha ama maamooyinka waddankaaneyti ku nool iyo dhibaatooyinka badan ka haysto dhalinyarada sidii ay saameyn ugu lahaan lahaayeen waddankan ay ku nool yihiin marka anigoo dhibaatooyinkaas dhan ka warhaayo si fiicanna u fahansan siyaasadda waddankan sida ay tahay waxaan gartay in aan wax ka qaban karo oo aan isku soo taago xilkaaneyti oo xil dhibaanka ah golaha maamulka baarlamaanka Minnesota waa tahay ilhan sida aan horey u sheegay wax la tartamaysaa qof 43 sano kursiga haye adiga goorma ayay kugu dhalatay in aad niyadaada geliso in aad u tartanto 60B maxaad soo dooratay qaybta 60B waxaan go'aan ku gaaray in aan booskan aan ugu tartamo adiga 6 bilood ka hor dad badanaan igu dhaliyay waxaan bilaabay sanadkii hadda la soo dhaafay markii aan ku guuleysan weynay in booskaaneyti aan ka qaadno maamada ku fadhiso 43 sano waxaan go'aan ku gaaray in dad badan aan wareysano oo aan la hadalno maxay bal u baahan yihiin maxay tahay sababta ay wili u taageeraan haweeneydan oo annaga waxbaala badan faa'iido badan aan ku haysanin oo saameyn badan nagu lahayn anigana kana maan hadlaayo soomaali haddaan nahay waxaan ka hadlayaa ardayda faraha badan oo degan waxaan ka hadlayaa dadka soomaalida aan ahayn oo degan oo kulligood dareensan in wax faa'iido badan aynan ka helin laakiin wili codkeeda siinayo waxaan gartay in kulligood ay wili aynan helin qof ay ku aaminaan booskaasiyti ay isleeyihiin wuu u qalmaa oo wuu idiin bedeli karaa marka wareysigii iyo cilmi baaritaankii aan galay 6 bilood waxaa la igu dhaliyay oo ii caddaatay in aniga aan booskaasiyti kasoo bixi karo oo dadka badanna aan ka heli karo kalsooni ay aniga igu doortaan waa tahay waxaad carabka ku dhufatay in haweeneydan muddada dheer fadhiday in kursigan lagala wareego qof u qalma uu imaado waa taa dabcan qof intaas muddo fadhiyey intaasna waa la dooranayo qof iska imaanaya ma ahayn dad dooranaya ayaa jiray taageerayaal bay leedahay maxaa adiga kaga duwan tahay oo aad u sheegaysaa taageerayaasheeda waxaan horta sababta iyada ay u soo baxbixisay waxa waaye badanaa dadka badan oo challenge gareeyay waxay ahaayeen wiilal booskaaneyti iyada ay ku fadhiso waa boos saameyn weyn ku leh dumarka historigooda legacy seat wax la dhaho waaye oo 70-meeyadii ay 20 dumar ay kusoo baxeen oo ay ku heleen kuraasaan oo kaleete marka dadka badanaa waxay raadinayaan qof oo historigaas oo kala suubinayo oo booskaaneyti ay ku aaminaan aniga marka dadka taageeraheeda waxaan ku dhahayaa waa waqtigii aan ka fikiri lahayn wax meeshiisaan ugu gudbi lahayn waqti cusub aan u raadin lahayn cod cusub oo aan ka fikiri lahayn legasiga aan dhisi doono naadkii aan soo dhisnay dadkan annaga aan dhisi doono taariikhda inteen ka geli doonaa marka waxay ila tahay in dad badan oo iyada taageeri jiray ilaa iyo 43 sano aan ka helaya haddeertaan oo aan ka helay taageer fara badan waa tahay dabcan inta aadan tartankan ku dhawaaqin shaqooyin kale ayaad soo qabatay oo dhinaca communitiga ah waxaadan rabtaa inaad tartanto oo aad cod hesho waxyaabihii aad soo qabatay maxaad adigu ku faani kartaa oo ay kugu aamini karaan
dadka aad codka ka raadinayso? Maxaa lagu aamini karaa, lihi karaa alla ilaah ilhaan waa la dooran karaa oo waa qof ku fiican booskan in lagu aamino oo ay ku fadhiisato oo ayna hogaamiso? Aniga horta waxaan ahay wax qof weligay dareensanaa in aan u baahannahay annaga in aan isku xil saarno in annagana meel aan kasoo baxno oo shaqsi ahaan aad qofka meel iska soo saaro. Markuu qofkii kalsooni isku qabo uu noloshiisa soo dhisanay in tii dadka kale uu ka shaqeeyo. Marka aniga siyaasadaan ku takhasusay, dhinaca policy aan bartay, waxaan kasoo shaqeeyey in aan sharciyaal badan aan bedelno. 2012 ilaa 2013 waxaan ka shaqeynay in jaamacadaha aan siino lacag ay ku tababaraan macalimiin oo license say u helaan macalimiin Soomaali ah, lacag badan aan kusoo dhicinay. Waxaan kaleeto city councilka markaan tagay aan ka shaqeeyey in dhalinyaradeena yaryariiska ah oo xixiro badanaa xabsiyaalka galo in aynan record aynan yeelanin oo wax la dhaho diversion loo suubiyo sidii xabsiyaal ka hadhoodi aynan u noqonin wax noloshoodii ka hor istaaga inay dhistaan. Sharcigaas aan ka shaqeynay in restorative justice laga shaqeeyo. Waxaan kaleeto bedelay oo aan dareemay in baahi aan qabnay annaga bisha Ramadaanka oo kaleete oo loo baahnaay sharci ogolaanaya in saacadaha ay furnaanayaan maqaayooyinka iyo dukaamadaba la dheereeyo. Marka sanadkii hadda lasoo dhaafay kaasaan ka shaqeeyey oo aan waqtigiisii aan bedelnay oo dartaan ka bacdi qofkii rabo bishaas Ramadaanka ah uu furnaan karaa ilaa iyo waqtiga uu asiga rabo uu jeclaysto. Marka waxyaalo badan aa jiro saas aan kasoo shaqeeyay. Nutrition educator aan ahaan iskuullada aan macalin kasoo ahaa oo aan dhigi jiray sidii dadka ay uga shaqeyn lahaayeen caafimaadkooda, cuntada ay cunayaan iyo noloshooda ay u lahaan lahayd, saameyn ugu lahaan lahayd. Marka shaqooyinkaas badan aan soo qabtay, dadka badan aan lasoo dhaqmay iyo dhinaca siyaasadda aan ka taaganahay aniga kalsooni isiinayso in dad badan aan ka helaayo taageeri oo maantana aan ku imaaday oo aan dadka Soomaalida weydiisanayo in iyagana aan ka helo kalsoonidaas oo iyagana ay ii hiiliyaan oo ay ii codeeyaan oo ay dadka kale ila safan ay ila soo saftaan oo aan ka helo iyagana cod. Waa tahay. Hadda maxaad qabataa ilaahay? Aniga hadda waxaan u shaqeeyaa urur oo la dhaho Wow Network. Waxaan ka shaqeynaa sidii loo heli lahaa dumar tiro badan oo iyagana siyaasadda kasoo qayb galo oo iyagana saameyn ku yeesho siyaasadda waddankan gobolka Minnesota ilaa iyo waddanka oo dhan. Waxaan rabnaa Ohio iyo Washington, Seattle ilaa iyo Virginia ilaa iyo Nashville aan gaarsiino oo aan kasoo saarno meel kasta ay dumar Soomaali ah ama East African ah ay joogaan la helo dumar siyaasadda ka qayb galo oo qoysaskoodii iyo dhibaatooyinka aan qabno hooyaa meeshaan ku dhiban. Soomaali hadda nahay annaga hooyaa dad badbaadiso, hooyaana dhiban. Marka waxaan rabnaa in hooyooyinkii ay ka mid noqdaan dadkii go'aankaas gaari lahaa oo kursigaas ay ku fadhiisan lahaa oo decision maker ka noqon lahaa, because iyaga aan kalsooni aniga ku qabaa in ay meel fiican kasoo bixi karaan oo annagana ay noo dadaali karaan. Waa tahay. Ilaahan waxaad dhowr jeer carabawday in ay qabaan haweenku dhibaato gaar ah. Aan kula kaftamay, ragga dhibaato ma qabaan miyayo? Ragga dhibaatooyin badan baa jiro ragga ay qabaan. Dhibaatooyin badan waxaa jiro ay ragga isku iyaga ka shaqeeyaan in ay ka dadaalaan oo ay suubiyaan. Laakiin haddii aan runta ka hadalno, hooyaa ciyaal koriso, ciyaalka dhibka soo gaaro hooyo dhibkaasayta u yaalaa, qoyska markii la dejinayo lacagtoodii iyo wixii ay maamulkoodii, hooyo dhibkaasayta qabto, hooyo waayo qofka ka lahaa subaxda alisay iskoolka aad ciyaalka u diyaarinayo, hooyo waayo qofka ka walwalaaya beejagaasayti soo galaayo ama ceertaasayti inta lacagta kasoo dhaceyso, hooyo waayo qofka ka walwalsan cunuga markuu soo daaho ama xabsi la geeyo, dhibkaasoo dhan hooyaa qabto, hooyo waayo qofka ka walwalsan gurigii ay degi lahayd iyo xaafadda cunugeedii uu ku kori lahaa. Marka aniga waxaan rabaa in hooyooyinka aan dareensiiyo in annaga aan chance aan leenahay, talk taniti aan fursad leenahay in ay helaan gabar iyagoo kaleeta ah
oo hooyo ah aniga saddex ilmood aan haystaa gabadheeda ugu weyn waa 12 jir teedii iigu yarna waa 3 jir dhibka ay dareensan yihiin walwalka iyaga ay qabaan nolosha ay u raadinayaan in ay u dhisaan ciyaalkooda waa aniga walwalka aan qabo waa dhibka aan qabo waa nolosha aan raadinayo ciyaalkayga inaan u dhiso marka qof aniga iiga warhaayo ama iiga dareen og iyaga ma jirto soo haddii aniga aan kursigaanayta ugu fadhiisto waxaan ka ballan qaadayaa in codkooda aan dhageysto in iyaga ay ila noqdaan dadkii aan la tashan lahay oo aan la dadaali lahay in aan isla soconno oo aan isla suubino sharciyaal noloshooda saameyn ku leh nolosha ciyaalkoodana saameyn ku leh waa tahay habeenkii dhaweyd aad ku dhawaaqday inaad tartamayso waxaa kula joogay dadyow maraykan ah oo weliba ardayda ahaa sida aan filayo campaign managerkaaguna inuu ahaa wiil maraykan ah oo ardayda ka mid ah oo weliba si fiican habeenkii khudbad uga jeediyey qofkii ugu horreeyey waxaa tahay soomaaliya oo dad arday maraykan ah ay kala soo qayb galaan ku dhawaaqda doorashadeena taageeran la garab taagan yihiin maxaa ku mutaysatay sidee ku heshay ha waa su-aal fiican horta waxaan ahay qofkii ugu da-da yaraa oo soomaali oo weligoo tartanto dad inta dad soo tartamay waan ka da-yarahay waana nolosheyda intana way oga waqti dheer tahay oo marka waxay ila tahay in taas mid ay tahay midda kale waxa waaye waxaan ka mid ahay urur la dhaho Minnesota Young Democrats oo dadka dhalinyarada oo xisbiga ku jiro aan ka mid ahay waxaan kaleeto ka mid ahay dadka ka shaqeeyo in jaamacadaha laga dhigo maxaa lahay sheeg bilaash oo lacag aynan ahaynin dad ka shaqeeyo in jaamacadaha deynta tirada badan ciyaalka ay qaataan ama loo laga tirtiro ama laga joojiyo deyntaas ayta lagu qasbaayo marka sharciyaal badanaa jiro aan ka shaqeeyo aan u advocate gareeyo aan ka dadaalo oo dhalinyarada saameyn ku leh waa tahay dhinaca kale dhinaca waxbarashada ayaan rabaa inaan dib kugu celiyo waxbarashada gobolkan waxaynu ku leenahay iskuullo badan oo jaartaraa ay dadka soomaalida iyagu maamulaan gacantana ku hayaan laakiin dhibaato marka aad waalidiinta la sheekaysato baaxad weyn baa jirta oo ay waalidiintuna kuu sheegayaan ma jiro sharci ogolaanaya in af soomaali lagu dhigo iskoolka soomaalidu arintaasi ma ka fakereen adiguse qorshaha ma kuugu jirtaa inaad hirgeliso in af soomaali lagu baro maxaa yeele generationka hadda luqadda afka soomaaliya ku hadla qofku inuu ingiriis ku hadla inuu soomaali ku hadla labadaba isaga ayay u fiican tahay qofku markay luqadiisa dhuntana luqadda keliya maa wax dhumaya waxaa dhumaya culturkiisii waxaa dhumaya wadaninimadiisii inuu soomaali yahay waxaa dhumaya laga yaabaa inuu shaki galo diintiisii marka intaasoo dhan waxay ku xiran tahay luqadda iyo xiriirka ka dhexeeya dadka soomaalida ee waddankaa jooga adiga qorshaha ma kugu jiraa arintaa inaad hirgeliso maxaase kala socotaa weli waalid ku dhaheen warqofya dhibaatadaas ana haysatay maxaa nooga qaban kartaa may dhibaatadaas hadda waa dhibaato aniga yaraantaydii aan dareensanaa anisaan kuugu sheegay oo kaleed 8 jir anoo ah aan waddankaygii kasoo tagay soomaaliga wuu fiicnaa aabbihii iigala dadaalay awoogiiyaa iigala dadaalay abtiyaashii iyo habriyarihiiyaa iigala dadaaleen waxaan ka dhashay aniga dad oo macalimiin wada ahaayo iskoollada ilaa iyo jaamacadaha soomaaliya wax ka dhigi jiray oo af soomaaligoodu aad u fiicnaay laakiin waxaan aad sidaan uga dhawaajisay waa dhib dad badan ay dareensan yihiin oo walwal badan nagu haysa aniga dadkaasaan ka mid ahay oo hadda waxaanba ku tala jiray ciyaalkayga in hal sano aan fursad u siiyo soomaaliya ay kusoo noolaadaan sidii afkooda uu usoo fiicnaado ay af soomaali fiican ay usoo bartaan marka waan jeclaan lahaa in aan ka shaqeeyo waa wax aan waxay ila tahay aan ka qaban karno oo haddii annagii isku imaano oo aan dhahno waa wax aan u baahannahay aan keeni karno hadda gabadheeda iskoolka ay dhigato 7th grader waaye waxaa laga dhigaa af carabi laakiin galaasyada lama buuxiyo soo hadda iskoolkaasoo kaleed ciyaal soomaali tiro badanaa dhigto waxaan bedeli karnaa in la suubiyo sidii ay ku heli lahaayeen iskoolkaasoo kaleed haddii soomaalida ay ku badan yihiin oo waalidiinta saameyn ay ugu yeelan lahaayeen in la bedelo oo lagu suubiyo kaleete sidaa u ogtahay oo kale xuseen samatar ilaaha u naxariisto south high school bicause soomaalida ku badneed dhaqan aa la raadinayay wuxuu ka shaqeeyey in galaas la suubiyo oo somali heritage la dhahaayo oo af soomaali lagu dhigto gabar yar
oo aniga guardian aan u ahaa waalid aan u ahaay oo South High School ka baxday galaaskaasi tii way qaadatay dhaqankiisa intay ka baratay iyo af Soomaaliga intay ka baratay aad u fiicna marka kuwaas oo tira badan waan ka shaqeyn karnaa hadii Allah uu dilo ogolaado waa tahay dhinaca marka laga soo tago Soomaalida dhinaca dadka aad sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka dhalinyarada Minnesota iyaga rajo intee leeg ba ka qabtaa inay codkooda ku siiyaan ilaa dadkii hadda generation ba generation buu bedelaya sida hadda ay muuqataan adigu xarubtaa inaad xoog saarto dhalinyarada rajada aad ka qabto dadka Mareykanka iyagana ku codayn doona intee ba la eegtaa رجعت وفي عن إن س إنا أكتها مأجي أف 44% بقول كيف أفرتني أفر دتك من صوت كنا الوحي كيريه هند هذا صدنيشان إن legislators أو دتك جوان كجار أو إن برلمان كنوفر يحل دبعنا ذنا بقول كيف تدب كليو أه دت صدنيشان كير مركا دت بدنا جرو باهي أخابو إن أي أركان دت دلنيارة أه oo kuraasasi tu ku fadhiisto oo ka mid noqdo dadkii go'aankaasi tigaari lahaa sababtana waxay tahay aniga waxaan ka mid ahay dad dhalinyaro ah oo wili student loan haysto oo dareensan dhibkaasi waxaan ka mid ahay dad hadda family below iyo ciyaal yar yar koriskoodii iyo iskooladii iyo wili walwal ay ku hayso marka dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin qof cod u noqdo oo dhibaatooyinkooda ka warhaayo oo aan kaliya ugu een dagaaltamayeen because waa qof xaafadiisa degan oo cod uu ka rabo laakiin ugu dagaaltamay because waa dhaawac iyagii ay dareensan yihiin ama dhibaato iyagii ay dareensan yihiin oo ay rabaan iyaga noloshooda inay saameyn ku yeelato marka aniga dadkaasaan ka mid ahay waxa dhibaatooyinka dhalinyarada ay qabaan kuwa soo koraayo iyo kuwa aniga dadeeda ah waxay ma ii aha dhibaatooyin oo aan dad ka wareysanayo ama aan qof kaleete aan uga dadaalayo inaan wax ugu qabto waa mid anigaba nolosheyda saameyn ku yeelanayso ciyaal yar yar baan ku korsadaa hooyo yar baan ahay anigana da'deedu way yartahay wili jaamacaddii ii deymankii la igu lahaa waa wili wax aan la rafanayo waa tahay dhinaca kale habeenkii aad ku dhawaaqday doorashada idaacado lagaa sii daayaa jira sida hiiraan online somali tv of minnesota somali cable kulliba dad baa commentii kaa bixinaya negative iyo positive soomaalida odayaasha markaad aragto ama sida dhaqanku ama diiniyan waxay dhahayaan waa gabare maxaa waalay arrintaa wali qof ma ku yiri ha dad badan aan ka maqlaa especially gabdhaha oo dhahayo gabran soomaalida ah maxaa ka waalay marka dadkaasna aan waxaan ku dhahaa wax waalan ma aha wiil soomaali oo tartamaya boqol baan usoo ololeynay xil dhibaanada soomaaliya ka imaado waan soo dhaweynaa oo waan soo riyeynaa oo hoolalkoodii quruxdoodii gabdhaheenni waay wax hor istaagsan meesha usuubinaayo waxyaalo badanna nolosheenna ay ka bedelaan ma jirto marka waxaan rabaa in aan iyagii ogeysiiyo in shalay markuu wadankeeni burburay oo aan dhibaatoonay ee gabar Soomaali ahayd wixii nabadbaadiyay maanta magaaladaani dhibaatooyinka aan ku qabno in aan u baahannahay gabdhihii Soomaaliyeed inay istaagaan oo iyagii ay nabadbaadiyaan marka aniga waxaan leeyahay waxa iga waalaayo waa baahi aan ka dareemayo dumarka Soomaalida inay qabaan waa iyaga daraadood waxa aan u soo kacay oo aan u istaagay oo waxaan rajaynayaa sanadka soo socdo ilaa sanadyada soo socdo in iyagoo tiro badan oo saasoo kaleeta annagoo wada waalanay aan wada istaagno oo aan xafiisi u orodno oo aan nolosheena waxyaalo badan ka bedelno waa tahay waxaan rabtaa inaan noqoto xaawataa kadii Mareykanka Minnesota xaawaa Usmaan Garabey oo revolution oo taaladeed inay idii muqdisho ku taalo waa tahay oo la yiraahdo gabadhaas waxay gabdhihiisa u halgamay oo taariikh ay ku reebtay dadka Soomaalida ilaahay naxariis iyo jannada ka waraabiyo dhinaca kale xilliga ay doorashadu ku aadantahay waa goorma doorashada waxay ku aad soo doorashada sida uu ogtihiin talaabooyin badan ay leedahay talaabta koowaad aan doorashada u qaadanayna waxa waaye Mars koodeeda March koodeeda 2016 haa waa caucus-kii oo ergooyinka lagu soo dooranayay kaas markii aan kasoo gudubno insha Allah April ay waxay noqonaysaa convention-kii oo ergooyinkii ay qof ku dooran lahaayeen oo xisbiga u matalo aniga waxaan jeclahay in aan kaas ku guuleysto dadka waxaan weydiisanayaa in ay si fiican uga soo qayb galaan oo ergooyin ay ii noqdaan sidii aan saas ugu soo baxno okay ergadan caucus-ka ah aad u baahan tahay ma tiro aad jirtaa u baahan tahay mase dad badan inay iska imaadaan oo meeshii adiga ay tusaan inay ku baahayn inay ku codayaan
waxaan u baahannahay dad badan waxaan u baahannahay qof kasta inuu soo baxo uu imaado uu erga noqdo ama isku day inuu erga noqdo boosaska dhan annaga aan buuxino xaafadaha aan ka tartamaayo waxa waaye xaafadda Natiseeda Riverside oo soomaalida badan ay degan yihiin xaafadda Seward oo saraha dhaadheerka iyo Starbucks-ka ay ku yaalaan waxaan kaleeto ka tartamayaa Como waxaan ka tartamayaa Prospect Park oo ay tahay meesha soomaalida aroosyada ay ku dhigtaan oo Glendale town homes ay ku yaalaan waxaan kaloo ka tartamayaa Marcy Homes oo Marcy open school uu ku yaalo waxaan kaloo ka tartamayaa xaafad Nicollet Island la dhahayo ilaa iyo downtown ka gaarayso iyo West Bank iyo East Bank oo jaamacadda ardayda wada degan oo dhan maalinta dadku u baahan tahay exactly dateka waa sanadka dambe bisha February soo ma hadda la wada ogolaado March koodeeda waa habeen talaada ah insha Allah waxaan idinka filanayaa in markii wax soo dhawaadaan aad mar kale i wareysataan oo aan dadku u xusuusin haddaan dib kugu celiyo booskan ma aha qofka ugu horreeya aad u tartama laguma guuleysto sanadkii hore weliba waxaad ka mid ahayd dadkii ka shaqeynayay in qof Soomaaliya ama dhalinyarada uu ku guuleysto adig rajada aan qabtay inaan ku guuleysato maxay tahay rajada aan qabaa dartaan way iska fiican tahay marka ilaahayaan og qofkii wax ku soo baxay iyo wixii ilaahay uu ku calfaayo aniga waxaan aaminsanahay laakiin haddaad adiga dadaashid oo wixii aad niyiisatid oo intii tabartaada ah aad gelisid oo dadkaagana ay ku hiiliyaan in aad ku guuleysanaysid marka aniga waan dadaalayaa afartan bilood soo socoto waxaan ku tala jiraa in aan shaqeeyo oo qof kasta aan la kulmo oo aan aad iyo aad ugu dadaalo dad badan aan haystaa oo ila shaqeynayo waxaan ka codsanayaa dadka soomaalida ah maamulinka odayaasha dhalinyarada kulligood in ay ii hiiliyaan oo ay soo baxaan oo ay dareemaan in uusan campaignkan ahayn Ilhaan Cumar campaignkeeda uu yahay campaignkii noloshooda saameyn ku lahaan lahaa oo isbeddel ay ka dareemi lahaayeen oo ay tahay generation keeni annaga waqtigeeni ilkeen isbeddel uu saameyn uu yeelan doono oo kulligood ay soo baxaan gabadha hadda kula tartamaysa ama maamada Filis Khan oo wax badan soo fadhida markii aad tartamaysay wax tala ah ma weydiisay ma tala sheekaysatay mase u sheegtay inaad la tartami doonto waa isla hadalnay inaan tartamaayo waan u sheegay laakiin iyada haddee booskan waxay filanaysaa ayay ila tahay ilaa iyo ay nolosheeda inta ka dhiman ay ku sii fadhiso marka ma aha boos ay rajaynayso sanad kasto conventionka markii la imaado waxay dhahdaa dadka waa sanadkii ugu dambeeyay aniga ilaa iyo 10 sano hadeertaan aan aadayay aan ka qaybgalayay aan arkay iyadoo dhahayso labadan sano ka bacdi waan baxayaa haddaad hadda keliya cod isiisaan sanadkii horeetana soomaali badan iyo dadkii soomaalida iyada la shaqeynayay waxay ahayd wax ay ka ballan qaaday oo ay ku tiri sanadkan keliya haddii aad i taageertaan mar dambe ma soo istaagayay marka haddana way taagan tahay soo dadku waxaan rabaa in ay ka firijignaadaan oo ay ogaadaan ballanqaadkaasi in uusan ahayn ballanqaad oo daacad ah oo ay tahay waqtigii inaan annaga istaagno oo annaga beddelkaas aan suubina maahine isbeddel ma dhacay waa tahay dhinaca kale waxa kaloo taariikhdiina kule gabdhaha soomaaliyeed ee gobolkan ku nool gabadha adiga kula dhalata oo walaasha Sahra Noor Sahra waxay ku guuleysatay maxayse bulshadan kusoo kordhisay sida aan filayay hadda waxay leedahay meel clinic ah maxay qabataa Sahra Masha Allah Sahra waa waxay tahay CEO of People Center clinic waaye oo sida Riverside ku yaalo clinicgaasayta wuxuu jiraa ilaa iyo 45 marka muxuu yahay CEO waxa waaye madaxweynaha oo maamulka oo People Center waana gabadhii ugu horreysay Soomaaliya gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya noqota waaye waa chain of clinics clinicyaal isku xeeran oo adiga lix xabbi inay yihiin aan u malaynayaa waa ida mar inaa u wacdid oo aad wareysatid 45 sano uu jiray clinicyaalkaasayti iyada waxay kamid ahayd dadkii caadi jiray clinicgaasayti markii aan sii dardeganayn haddana waxay ku guuleysatay in loo doorto in iyada maamulka ay la wareegto ay hadda madaxweyne ka noqoto maamulka ma isleedahay laba gabdhood oo walaalo ah oo historiga gobolka Minnesota taariikha galay farxad intee la eeg ayay kugu abuurtay adiga in adiga walaashaa noqotaan laba gabdhood oo taariikh u leh bulshada dhexdeeda
Or any hadan is ilaw for a minute. I think wala she had the boss a kufat li so hawai boss anagatan samin win lugule. Only this nasinayo. Because either boss can say to a kufat li so hawai boss adi adi uso shakisay. And on adi ad uqima badan o ispital kaniti a joke to had the mant either a haysato. بقولكي بقى إنك تدواتني يشان وعدد سومالي أحدد كأدو سبيتال كاسيتي إن مرك قف أو يدو كلا وقف لغفانة كرو قواتا عنو وأنك فرح سماعي شدو كلا تتبضن أياني كدعواني سومالي تيف أوف ميريسوتا وحان كسيني يا فرصد عاد كل هاد ليسو دادك كدعواني وحا عاد كربت وحا عاد سنيسو دور الشهاد حلق أي تهاي تايم كان أديق أي أسكلا وقف أي ديسو سومالي تيف هدي ألم إن شاء الله وأديق أي دعوة ياشا وما هاد سنتهاي إن دادك سومالي ذا فرصنا يوحان حسوسنا يا إن عن أنيقا ilhan umar aanan u taagneen aniga aanan isku soo istaagin in iyagoo dhan aan u soo istaagay in maanta ay fursad u haystaan in ay doortaan qof iyaga dhibaatooyinkooda dareensan oo u dadaali doona dhibaatooyin badan in ay ka saarto waxaan jeclaan lahaa in aad soo dhaweysaan campaign-kiga oo aad garab ii noqotaan oo aad noqotaan dadka dhibaatooyinka badan oo isoo gaari doona because dumaran ahay gabadhii Soomaaliyeed ugu horeysayaan ahay gabar xijaabanaan ahay oo muslimad ah marka waxaan filanayaa in dad badan ay ka xumaan doonaan booskan aan isku soo istaagay marka waxaan rajaynayaa in Soomaalidu ay noqdaan dadkii oo ii heelin lahaa oo aan habuugsan lahaa oo iyaga aan hoos imaan lahaa oo dadka kale iga difaaci lahaa oo iyagana aan ku tashan lahaa in codkooda aan helo waxaan idinka ballan qaadayaa in aan dadaalo oo dadka kale ee xaafadahana la degan aan isku keeno oo iyagana cod aan ka soo dhacsado laakiin idinkaan idin ku tashanayaa idinka walaalihii ah marka waxaan rajaynayaa in bisha markii ay tahay Mars koodeeda habeenkaas salaadada ah soo baxdeen xaafada aka kookas gareeyneysiin aad ergooyin ii noqotiin insha Allah guusheedana waa guushiina marka waxaan rajaynayaa in aan noqotiin dadkii aan ku tashan lahaa waa tahay daawadayaal barnaamijkii maanta aan warashay kaga qaadiyay Ilhaan Umar oo iyadu u tartamaysa kursiga golaha aqalka wakiilada ee xaafada 6B Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed oo Soomaali American sida ay sheegtay iyadoo 8 jir ay halkan timi marka dhamaantiin sida ay idin sheegtay oo idin ka cusatay waxa ay doonayso waa codkiina ma aha wax kale idin ka raadinayso qofkana inuu isu soo taago doorasho aad bay muhiim u tahay maadaama ay tahay gabar Soomaaliya fadlan dhamaantii waxaan ka codsanaynaa inaad Ilhaan ku taageertiin kursigaas inay u noqoto gabadhii ugu horeysay ee Soomaali Americana ee noqota xildhibaan ka tirsan gobolka Minnesota waxa ay magac iyo sumcad u tahay dhammaan dad yooga Mareykanka ah waxay sumcad u tahay African American waxay sumcad u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed haddana marka sameeya taariikh lama ilaawaan ah anigu haddaan ahay awl nuur shiri oo ka tirsan Soomaali TV iyo Soomaali Cable dhammaantii waxaan taageersanahay Ilhaan Umar in ay hesho booskaas haddii Allah uu dilo ogolaado ayada ay u talaa markaa shaqada fadmaadsantii barnaam soo saaru waa Siyaad Saciid Saalax dhinaca farsamada waa Ismaaciil Muuse xiriirintu waa anigu Cawl Nuur Shiraac waxaanu diyaar u nahay qof kastoo Soomaaliya oo ay ku jirto niyaddiisa inuu tartamo ina annagu haddaanu nahay baxda saxaafadda inaanu taageerno waxaan idin leeyahay nabadgelyo amaano Allah barnaamijka lamida I look into the dead, you're not gonna dig.
Nafta da kura li kari, yunai rahde, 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 kagou rikde,